وسهدي وسلم مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية وزير هذا نشرفت بدلا هل دبان ندى أقل كسرى مسؤولين تسفر ذها كسوق بجلياش حفلة دن أو سوجنا إست أفريقيا كوميونتي أو جامعة الله بدمانتي وحد الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما دام أو ترسليشن جرو حن روانا اللغة الصومالية كهلا إنت أسكدي بحن روا مركو الرئيسة إن سود ويو برنامج كان روحنا بدل سوق من غابيين ولا لهن سمت هنتي إست أفريقيا كوميونتي برامج كيسة ضد الله ما الموت كل ولا هل دوانا واحد بدلنا أي كسر ده دوانا دلجيشن كان نوي ميت يجن عستين الجوكتنا يجمع عليها نبع واحد بدلنا إستلاف سند دوانا واحد بدلنا أيام ما يسر ده دوانا أنت أسكت بهار وروحت جناسي ورشلا الصوماليين وهي متشا جناس تبع إيه جناسي الصوماليين وهي نحبين كتاعي بمان الرضا جبلبا يأدون كبيجنا وحنا الله وحنا الله وذا شقين حريرك من برضا جنبر في كمر سيانا يحجارا إلى الله بكون يلا بغلو كم بني أيام من بركة روت جناسيه روت جناسيه أبو أسر بيني سا كبرست برشلة برجع أفريقيا وحنا كقاعدون وحنا كقاعدون تهوش على سهول مهم وحنا كحبيب لهذا كما برشلة برجع أفريقيا 2000 2023 ayaa markii lagu dhawaaqay ba hore uga biirtay rugta ganacsiga Soomaaliyeed xibin biixdana kanahay East African Chamber of Commerce ganacsiga Soomaaliyeed barnaamijkan wuxuu u leeyahay faa'iido gaar ah maadaama dhaqdhaqaaqa ganacsiga Soomaaliyeed ay ku baahsan tahay Afrika iyo meelo badan oo adduunka ka mid ah Soomaaliya ganacsiga waxay ku tahay waa maskaxiyan ay maskax ganacsi u leeyahay Soomaalidu marka u fiiriso qaaradaha adduunka Mareykanka ama Yurubiyanka ama Afrikaba Soomaalida ganacsigeeda aad ugu dhex muuqataa barnaamijkan East Africa ahaan ganacsateen wax badan u taray oo waa ku milanay markaan maadaama aan meelo badan ganacsi badan aan ku leenahay waxay kala ganacsateen Soomaaliyeed oo hadda rugta ganacsiga ay ka shaqeynaysa sidii ganacsateena aan isugu baraarujin lahayn ku beeristaas faa'iido aan keenayno oo ah in population tira badan oo ilaa 400 milyan oo customer aan ka dhaleyno in warshadeena Soomaaliyeed aan dib u soo celino oo aan isla maal gashano ajaanibta aan la hadalno iyo ganacsateena waxaan hadda ku tala jirnaa warshadihii sonkorta iyo dharka iyo etop iyo warshadeena hore oo dhanba inaan dib u soo celino si aan uga faa'iideysano markaskaas tirada badan le aan hadda aan qaybta ka nahay insha Allah waxaan kale oo ganacsatada Soomaaliyeed ay codsatay isla jeedinaysa inay helaan aqoon iyo waayo aragnimo ay ka korsadaan dawladaha muddada dheer xubinta ka ahaa isutaga bariga bulshada Afrika waxay kale oo ay ganacsatada Soomaaliyeed ay codsanayaan in qaabka dhaqdhaqaaqa ganacsiga gobolka iyo canshuuruhu ay u shaqeynayaan in ay farsamo ahaan ay si degdeg ah ay u fahmaan si ay uga qayb qaataan qaabka canshuuraha bariga Afrika oo ah qaab isku dhaf ah waxay ganacsiga Soomaalidu kala dalbanayaan in xiriirka wada shaqeynta ee xarumaha la sahlo gaar ahaan anaga iyo qoloyinka wada shaqeynta leenahay ugu dambeyntii Soomaaliya waxay leedahay beero iyo xoolo iyo kalluumeysi iyo xeebta ugu dheer bariga xeebta ugu dheer Afrika waxayna fursad u tahay ka ganacsiga gobolka uu leeyahay adduunka oo dhan waxayna danaynaynaa inaan isla wada maalgashanno xeebteenaas iyo kalluumeysigeenaas si aan annaga oo dhan isula qaadano waxaan soo dhaweynaynaa kulamadeena caawa iyo berriba oo dhici doona B2B-ga oo ganacsatada iyo investors-ka iyo maxaan ku raadnaa dadka la casumay ee caawa iyo berriba yeelan doonaan waxaan rajaynaynaa inay wax qorax badan ka soo baxaan waxaan rajaynaynaa in ay ka soo baxaan talooyin iyo xiriirho wax ku ool ah oo mustaqbalka wax ka anfaca waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa simad oo barnaamijkan iyo ururadii la qabanqaabiyey ee soo qabanqaabiyeen waxaan leenahay waa mahadsantihiin waana rajaynaynaa sanad walba inuu barnaamijkani noo dhaco oo mar kastaba aan horumar sii samayno intaasaan warkii soo gunaa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu